munaasabadda aan lagu daafuriyay dhisitaanka golaha deegaanka degmada Baladweyne ee dowlad goboleedka Kirshabeelle waxaa goobjoog ka aha wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Kirshabeelle Axmed Bariisa Haydar agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Yahya Ibrahim Xirsi iyo waliba sidoo kale agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Kirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore maamulka degmada Baladweyne kan gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka degmada Baladweyne ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Fudacde iyo waliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka markaas ay dhici kartaa inay wax isku darsadaan ay wax doortaan ay heshiis ku yihiin dadka markii wax isku darsanaya waa inay heshiis ku yihiin wax la sameynayo maana wax ma arti goobsiis lagu sameeyey waa ku soo daalna hadda wax weyn ma arti kordhinay ma jirto waxaan leenahay ha lagu daalo in dadkaas dib la isugu soo celiyo waa annaga hadii aan nahay bulshada rayidka khaasatan ururka haweenka oo soo dhaweyneyna waan ku faraxsannahay in maaragtay la dhiso golaha deegaanka waana raadinayna waan ku rajaweynay aad aan ugu faraxsannahay inaa koonsarkii iyo maaragtay golaha deegaanka la qabto waan sugaynay wax badanaan u riyaaqaynay waa soo dhaweyneynaa waana u baahannahay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Yahya Cumar Xirsi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka golaha deegaanka ee degmada Baladweyne degmada B oo sidii Baladweyne ee bulshada kale waxay qaataa golahan xubnood oo golaha deegaanka ah sidaas dadka loo dhaaminayo duu ilaahdo waxa ka sii horeeya barashada markii dadka heshiisiyo waxa la sameyn doonaa wax leeyahay ergo degmada ilaahdo eeda ah oo sida degmada Baladweyne kale ah waxay babali kontan erga la arin doonaa sida loo dhisay state of robust boqol konta ga ergo waxay soo dooran doonaan 70 xibnood oo gala deegaan oo ku sugan dhammaan beelaha degmada marka sidii aragteen oo kale ama ninka dowladda aan hebel waa soo jidowey degmada marka qisa gala deegaanku ma noqon doonaa sidii waxa dhis doonaa dadku waxay rabaan ergay rabaan kaysa doonaan ayaga heshiin doona ayaa qaybsan doona ayaga dooran doona wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Axmed Bariisa Haydar ayaa soo dhaweeyay in golaha deegaanka laga dhisay degmada Baladweyne anaga ka dowlad ahaan Hirshabeelle waxaan nooga aadan oo kaliya ma aha dadka inaan jujubno qasabno dadka ayaga xor u ah in ay wax dhistaan deegaankooda ayaga geed hoostiisa tagaayo ayaga ku heshiinayo wixii ku heshiiyeen oo kaliya aan rabnaa anaga inaan xaqiijino oo aan u sharciyeyno dowladda federaalkan waxaan anaga kaligeen iska sameyn karnaa ma aha anaga laftarkeena kormeer ayaan lagu hayaa oo waxaan u hayo dowladda federaalka anagana adinka idin kormeereyna waxa taas ay step step ay u tahay Abdishakur Maxamed Xasan Sab TV Baladweyne